ciidada dhaynayaasha ay u kala gooshtay magaalooyinka Togbajaale iyo Hargeysa ayaa ku jira maalintii saddexaad ee ay shaqo joojin sameeyaan kadib markii ay cabasho baan ka muujiyeen meeshii ay hore ugu rakaabsan jireen oo gabi ahaanba laga joojiyay waxayna maanta mudaharaad salmiye isugu soo baxeen dowladka waqooyi ee magaaladaasi Togbajaale iyagoo oo fariin u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Cali Maxamed Warran Cadde baaqeen in hoos loo eego arrintoodan isla markaasina dib loogu celiyo halkoodii hore ee ay muddo 20 sano ahba ka shaqeysanayeen waxaana ugu horeyn ba arrintaasi faahfaahiyay maamulka gaadiidleyda Baabulahi ee magaaladaasi Togbajaale مرحبا يا هدي دولو دوبا هاتوي لانه اما قحطان دشينيا اما ملكا دشينيا على سمستا دك بلادنيا انت ساكنو كوكا دولو دو هاسمانس وهاو ريدي تتلى هاكا ساكوسي موغا عاكي موغا عاكي موغا عاسا كوك ماركيتك هاو برساكو بيجي ادنا وشي سمان اونلاين markii marmar kan soo galay idna uga sii simaan lahayd markii la sameeyay silsiladda lagu hadhay nalama oran halkaas salaadina digtay magaalada waa istaqaana anaguna waa naqana in inter ku jiray in ilaahay lagu barto waa istaqaana way meel anagu aanu ka bixi karo oo aanu oon halka ahayn oo magaalada taalaana ma jirto saddexdaan boqol oo qofleen ilmo lagu daadiyo oo ilmo lagu ku daato waa mar subaxnimo madaxweynaha iyo kooxeyntiisa arrimaha gudaha waxaanu leenahay annagu barxaddii annagu aanu ama marmar hala dhigaa ma tarala dhigaa hadday hadda marmar ka dhigaa anuba qayb kale aanu dhigi karaa oo nalama oranmo nalama soo qaad dee waa daninyo fulineed sigilha annagu waxaan ka doorbidnay haddii aad tihiin madaxda iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynaha madaxweynaha أنا كما تجينو برحب إذا الله أنا وين قلنا ده هالكون سنة بابور سيد واركتن ده تجينو واركتن إلا أن نوت ما دان الله بذا وحكة قبتن قاردة كثيرية قاردة كثيرية أنك كل كثيريو لو شدنا قار كالي أنت نوبي من سبب تسنت تجنيننا عليكم ورطة واحد يبوا عباش وصلاء مع مديت الكاتضبات الكاجاري ضبات الكاجاري مثل أم وقوي أيام كعبنا hadii bin isray wax weey aan sida la sheegay intii goor uu sheegay barxadii waa ka guuran lagu hana la yiraahdo jadwal u dejisan oo macnaha qorshe uu sameeyay oo uu raahdo aan meeshaas ay ku dhaw oo dadkii oo rakaabkii ku barteen ee halka uu guuro hadduu na yiraahdo waan ku qancayahay marka waxay ugu cabashanaasi waxaan leenahay arrinkayga soo fargeliso wax weyn meeshu barxad bay ahayd ummaduna wada leedahay Allaah raxmaan raxiim are annagu ah iskaashatada Baabulahi ee dhaynayaasha ka shaqeeya ee degmada Togbajaale iyo Hargeysa oo kala baxa waxaan halkan isku soo baxnay aan ka cabanaynaa maanta ee istaankayga aan ku baxaynay 19 sanadood muddada oo nalaga barakiciyay barakacaas oo ay ujeedadu tahay dad dana gaar ah oo baa amniga ka mid ah ayaa loo fuliyay tan iyagu ay lahaayeen marka dadweyn waxaan ku cunsanaynaa dawladda sharafta leh madaxweynaha madaxweyne ku-xigeenka wasiirka arrimaha gudaha dhammaan maamulkan gabiilay maamulka ka shaqeeya markii aan u cabanay waxay nagula hadleen hadalla aan dad ummad maamul ahaanay ku hadal u baahanay xuquuqdii dalka aanu ku lahayn inna waxna looga qabto ayaa dawladda sharafta baha ahaatay arrintana ayaa soo noqnoqonaysa muddooyinkii u dambeeyayba taasi oo ay farti ku godayeen bara saabka gobolka Gabiley inuu faragelin ba'an ku hayo gaadiidleyda u kala gooshtay magaalo xuduudeedka Togbajaale iyo magaalo madaxda dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland waa cilmi maxamed jaamac fogaan aragga xorta Star TV magaalada Togbajaale